عفر دوكا طابر عاكوش تقارو ولا شيء اقوتي عفتي تنقي اكبر ولا ما الماما ور الشباب وما حد كسميني عفر يتوانكي اكتوبر مالين مدو مالين مبدئه ابو إيه لوغها يعني قرحي صوب ما كويس قرحي صوب وعفر يتوانكي اكتوبر إنا لله وإنا إليه راجعون إن مقالدة ده كل سلانة كبيرة أبن جرين لكن مادام ما أنت إيه تاي مالي مرغة كنا بيغن أفر يتوانك أكتوبر وأن ويني سنة كهور ضد بدن قرحي كدعي إزغو إسك صوب إيه هذا لو بيحي أفر يتوانك أكتوبر مدد دير كدب ما أنت ضد كوحي حسا يعان وإيه ديب وحسوسان يعان إيه لذو دي إيه كوائين هكاسي انتا اوغدو جلين وربحنتي ذا وحان كو عسنا يا فيسبوك بيج كا اقايت كو متيك سوريك دونو وبيج ادياد كو انفع دونو اريما كان عسلا حريرا او كورسوين بدا لكا قادة دون تمرك لايك سارا فروم سكين اقورا ان شاء الله فلو بدن اي نو برانا دارين كا دان هيرا السوما لد مانتو واسدتان افتي تنقي اكتوبر والما الماما الاو نحريستو داد بدانا كويني افري تاوانكا اكتوبر داد كاسي او اسكوكو جري عرور ويل داد wax garada dad culuma ah iyo waliba nooc kasta dadka Soomaaliyeeda gaarigi lagu qarxiyay 14ka Oktoobar waa kana wa maalin madaw oo Soomaali oo ay weysay dad aad iyo aad u tiro badan ani ahaan dad badan aa iska baranay baraha bulshada saaxiibaan ahayn dad aad u wanaagsan ahaa 14ka Oktoobar ayay ku geeriyooday dadkaasi hadii aan dhaho hal iyo laba ka xasuusanaya ma xasuusan karo maxaa yelay sanad ka hor waaye dad qiimo leh ayayna ahaayeen aabaan Soomaaliyeed oo la weydiyay 14ka Oktoobar maxaa ku xasuusan kartaa waxa uu dhahay walaashay oo gubatay ayaa ku xasuusan kara isagoo ilin darteed hadalkii xataa sii wadi waayay 14ka Oktoobar aan ku sii tagaa walaashay oo gubatay guri kasta waxa ka jirto barudiiqda loo sameynayo dadkii ku baabay 14 Oktoobar qarxi weyna ee Muqdisho ka dhacay gaar ahaan isgooyska Soobe alaawna xarista leeyahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo xasuustaan dadkoodii ka dhamaaday way wanaagsanta laakiin hal talo taladu waxay tahay in maalin walbo sida tan aan ma taqaana dadkii dhinta oo aan u xusno aan dhahdada naga dhinta ma waa inaan ka shaqeyna sida oo san markala u dhic lahayn qarax kale oo lamida 14ka Oktoobar waa inaan ka shaqeynaa xasuuq qalato inaynu goob joog u noqon waa inaynu ka shaqeynaa dalkeena sidii aan ma taqaanaa aa uga shaqeyn lahayn midnimadiisa iyo waliba nabada si dad kale aysan uga dhiman laakiin ma aha markasta in la dhaho dadaa weynay isku tacsiyo la kala tago taasi waxay soo kordhinaysaa malahan waxay bedelaysaa malahan xilada wtiin qarxa 14ka Oktoobar taariikhdii soo kooban qasaaraha uu geystay inta uu la eg yahay inta qof uu ku dhimatay warbixinta laga diyaariyay dokumentiga marka muuqaal ka dhameystid qaybta komatiga dadkii ku dhamaaday 14 Oktoobar ugu soo duceey abo ee lugahaaga yaani qarxii soo ma ku weesay qarxii soo waa 14ka Oktoobar walaalayaal dhamaantiin waa idin salaamay hadii damir Soomaaliyeed uu kugu jiro muuqaalka uu soo gaaro runtii waa 6 saac oo habeenimo waxa ilaahay dirsigaaga codsanaa walaal macalina muuqaalka meel leedii gaarsiisid runtii wiilkan dhalinyarada waxaan arkay ilaahay qeyr hasiyo aabahan Soomaaliyeed gacanta ku hayo oo wado runtii waa 6 saac oo habeenimo waaye aabuhu wuxuu ilaahay qarxii sooba ma taqaana isameeyay runtii damiirku isi waaye in ma taqaana aan baa ka tago maadaama codkayga meel dheer uu gaaraa walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa lambar uu wataa aabba macan saytaa waa nabada aab alxamdulillah magacaana aabo magaca Cabdiraxmaan lagu dhahaa maasha Allah aab eheladaadii dadkaagii ma taqaanaa dadkii halkan ma joogaan waa qaana laakiin inta ma joogaan intee joogaan abu macan waxa jiraan gurceel jiraan maasha Allah
أبو لوجها يعني قرحي صوب ما كويس. قرحي صوب وأفري طبعاً في أكتوبر. أفري طبعاً في أكتوبر. أكتوبر ما شاء الله مقع أبو. عبد الرحمن. ولا ليال ويل كان اللي يرضى أو حنا أركي متقن وقت حاضر كان أباه صوماليت يعني وضو يعني ميل وجيين الله. أنتي ولا ليال حالات والبحالات أقدر أدون كان ولا لوجها كلية ما دام عدك ملر وجارة ولا لها صوماليت وحيلها تسدك قعد سنة. وإيش شيء أبو إن متقن يعني. يعني قاعد راسل مايس. ما أنت ما قديم ساك ما قراع إيه الرأسين كذينا فيها أبا معن وبلن أنا جاهد بيحينه بعدام هذا قارئ هذا راعي كرين أنا جاهد بيحينه بدري وحول بكوكينه أنت ولا لا سوم عليه ذيك عاون عيان يا أبا معن إيه لمر مليت أبو لمر ولا لمر كذا بلاس لبعتني إيشان لب اللي حلف رام حواي فرام حواي سديد سديد هاي أفرتني أفر أفرتني أفر سقاشني سدح hadda taaganahay maashii ay ka dhacday 14kii bishan October masiibadii aadka u weynayd ee qaran ay ku qurbixeen oo ay ku shahiideen in ka badan 280 qof oo Soomaaliyeed oo rayid ah kuwaas oo ku sugnaa halkan halkan waxa ay ahayd wado ay nolol ka jirto waxa ay la ciirciireysay nolol waxa halkan ka jiray oo ka soconay business kala duwan halkan waxa buuxay gawaari kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid kuwaas oo dadku ay raaciyeen halkan waxa maray BL wadadan oo dhan aad ayay u buux dhaaftay 14kii bishan xilligi salaada casirka lagu jiray ayaa uu qof naftiisa haliga ah oo gaari aad u weyn oo xamuul oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin oo halkan yimid gaarigu waxa uu ku qarxay meesha tan aad arki kartaan halkaas ayuu gaarigu ku qarxay meeshan waxay isku bedeshay meel aad iyo aad u burbursan oo qofkii arkaa uu dareemi karo laamigii oo dhan wuxuu noqday mid burburay oo baabay halkan degeladiisii ayaad ka arki kartaan oo si weyn ayaa burbur uu gaaray qaybtan oo dhan way go'day meeshan waxaa ka dhacay wax lagu tilmaami karo dhul gariir hadii aan tilmaan ka bixinno soobe sartan iyada ah hoos waxa ku yaalay waxay ahayd dhismooyin korna waxay ahaayeen xafiisyo iyo maxaan ku yiraahdaa hay-ado kala duwan ayaa deganaa burburka ka muuqanaya waad arki kartaan burbur aad u xoogan ayaa gaaray burburkaasna wuxuu sababay iyo qarxii ku dhacayba inay dad aad u fara badan oo halkan ku sugnaa oo ku noolaa iyo kuwo ku xafiisyo ku lahaa iyo kuwo ka tukaameysanayay iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku lahaa iyo kuwo gaadiid sugayay halkan naftirkeeda gaadiida laga raaci jiray hortooda inay halkaas ku naf waayaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisu ay u timaado oo ay halkaas ku shahiidaan oo ay ku qurbaxaan sidaasi la mid ah waxaa lala sheegay in mid ka mid ah carwooyinka ku yaalay dhismaha hoose ee Zobe ay ku naf weyday oo ay ku shahiiday allah uu raxmadee allahna aqbalay mid ka mid ah gabadhii jaamacadda ka dhamaysay ee isu diyaarinaysay maalintii axadda inay xafladeeda qalinjabinta qabsato kadib markii ay jaamacadda banaadir 6 sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay waxay ahayd meel aad zaxmad u ah aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ee dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan uu sii galaaftay waa uu sii maray dad aad u fara badan uu halkan ku laayay dhankan oo ay hooyooyin business yaryar ku lahaayeen miisas yaryar oo ay ku iibiyaan loos iyo maxaan ku yiraahdaa shaah iyo cabitaano yaryar dhankaas kale casayaal ayaa joogay waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xagga ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha businessyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaalay ay dadka ku sugu jireen wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay
halkan dhankasta oo aad eegto halkan waxaa ka muuqanaya burburka waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan aad u naxariis daran aad u devastating u ah aad burburkiisa iyo khasaaraha uu geysanaya uu badan yahay halkan waxaa joogay haween soomaaliyeed halkan ayay ku gadi jireen shidaal halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca afgooye iyo gobollada shabeellooyinka ama shabeellada hoose halkan ayaa laga raaci jiray meeshan docda kale waxaa lagu gadi jiray shidaal ay haween soomaaliyeed hooyooyin soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan dhinacka dhabarkoodana waxaa ahaa dukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo elektroniciska iyo kombyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaashii halkaas ku ganacsanayay iyo hooyooyinkii shidaalka gadayay iyo dadkii biialka saarnaa u safrayay iyo kuwii ka degayay iyo kuwii goobta ku nasanay iyo dadkii lugaynayay iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanaya dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn waxaa gaaray dhaawacyo waxaa gaaray dhimasho in badan oo ka mid a ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday halkaas ayay ku naf waayeen ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn dhabarkoodana waxaa ahaa dukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo elektroniciska iyo kombyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaashii halkaas ku ganacsanayay iyo hooyooyinkii shidaalka gadayay iyo dadkii biialka saarnaa u safrayay iyo kuwii ka degayay iyo kuwii goobta ku nasanay iyo dadkii lugaynayay iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanaya dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn waxaa gaaray dhaawacyo waxaa gaaray dhimasho in badan oo ka mid a ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday halkaas ayay ku naf waayeen ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn halkan aan hadda taagannahay waxaa aad arkaysaan birahani waxay ahaayeen shubka baallayaasha korontada ee mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ay halkan ka taageen waad arkaysaan sida ay isugu beddeshay burbur sidan ayaa qaruxu u baabiiyey dhagxaantii ku dhex jirtay iyo shubkii ku dhex jiray oo dhan way baxeen dad ayayna siya galaafteen oo ay naftooda sabab u noqdeen inay halkan ku burburaan halkan waxaa fadhiisan jiray haween hooyooyin soomaaliyeed ayaa halkan joogay halkan ayay qaarkood shidaal ku iibin jireen halkan ayay qaarkood qaad ku iibin jireen halkan ayay qaarkood ku lahaayeen cooshado yaryar oo ay ka maareeyaan carruurtooda bal ila qiyaas halkee haddii dhagxaantii halkan ka taagnayd iyo shubkii halkan ka taagnaa uu sidan isku beddelay ma ila qiyaasi kartaa hooyadii halkan fadhisay waxa gaaray halkani waxay ahayd masjid halkani waxay ahayd goob cibaado halkani waxay ahayd meel ilaahay lagu caabudo markaas uu shilku dhacayay qaraxa lala beegsanayayna dad ayaa ku tukanayay salaad ayaa ka socotay markii qaraxan isaga ah ee aadka u xanuunka badani u dhacayay dadkii halkan ku tukanayay waxay alla la kulmeen iyaga oo salaad ku jira iyagoo tukanaya iyagoo cibaadaysanaya ayaa lagu duldumiyey meeshii ay ku tukanayeen iyo cibaadadii ilaahay ay u taagnaayeen ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku daro liiska dadka shuhadada ah ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu geeyo jannadiisa firdows alacla dhankan haddaan u socono weli waxaan arki karnaa hoteelkii halkani waxaa laga geli jiray way adag tahay in tilmaan laga bixiyo aad ayay u adag tahay in tilmaan laga bixiyo
aadayeen oo adag taasidaasi lamid ah ilaa kala aqoonsado qolalku sidii ay isku xigeen hase yeeshee aagan waxa la hubaa waxa ku yaalay hoteelkii safari safari burbur aad u xoogan ayaa gaaray waad arkaysiin waxa ku dhacay sidaasi lamid ah waxa halkan isaguna ku yaalay aagan inkastoo aanan ka aqoonsan karin mitiradii uu ku fadhiyay iyo meeshii uu ahaa hoteelkii bangigii IBS oo isagana farac ka mid ah uu halkan ku yaalay isagana wuxuu isku bedelay burbur aad u weyn dankaas oo aad u jeedin halkani dadku aad uma arki jirin markii hore banaadir lix sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay waxay ahayd meel aad zaxmad u ah aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ee dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan uu sii galaaftay waa uu sii maray dad aad u fara badan uu halkan ku laayay dhankan oo ay hooyooyin business yaryar ku lahaayeen miisas yaryar oo ay ku iibiyaan loos iyo maxaan ku yidhaahdaa shaah iyo cabitaano yaryar dhankaas kale casayayaal ayaa joogay waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xagga ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha businessyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaallay ay dadka ku sugi jireen wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay halkan dhan kasta oo aad eegto halkan waxaa ka muuqanaya burburka waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan aad u naxariis daran aad u devastating u ah aad burburkiisa iyo khasaaraha uu geysanayaa uu u badan yahay halkan waxaa joogay haween soomaaliyeed halkan ayay ku gadi jireen shidaal halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca afgooye iyo gobollada shabeellooyinka ama shabeellada hoose halkan ayaa laga raaci jiray meeshan docda kale waxaa lagu gadi jiray shidaal ay haween soomaaliyeed hooyooyin soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan dhinacanka dhabarkoodana waxaa ahaa tukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo elektroniciska iyo kombyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaashii halkaas ku ganacsanayay iyo hooyooyinkii shidaalka gadayay iyo dadkii biialka saarnaa u safrayay iyo kuwii ka degayay iyo kuwii goobta ku nasanay iyo dadkii lugaynayay iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanayay dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn waxaa gaaray dhaawacyo waxaa gaaray dhimasho in badan oo ka mid a ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday halkaas ayay ku naf waayeen ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn halkan aan hadda taagannahay waxaa aad arkaysaan birahani waxay ahaayeen shubka baallayaasha korontada mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ay halkan ka taageen waad arkaysaan sida ay isugu beddeshay burbur sidan ayaa qaruxu u baabiiyey dhagxaantii ku dhex jirtay iyo shubkii ku dhex jiray oo dhan way baxeen dad ayayna sii galaafteen oo ay naftooda sabab u noqdeen inay halkan ku burburaan halkan waxaa fadhiisan jiray haween hooyooyin soomaaliyeed ayaa halkan joogay halkan ayay qaarkood shidaal ku iibin jireen halkan ayay qaarkood qaad ku iibin jireen halkan ayay qaarkood ku lahaayeen cooshado yaryar oo ay ka maareeyaan
caruurtooda bal ila qiyaas halkee hadii dhagxaantii halkan ka taagneyd iyo shubkii halkan ka taagnaa uu sidan isku bedelay meela qiyaasi kartaa hooyadii halkan fadhisay waxa gaaray halkani waxay ahayd masjid halkani waxay ahayd goob cibaado halkani waxay ahayd meel ilaahay lagu caabudo markaas uu shilku dhacayay qaraxa lala beegsanayayna dad ayaa ku tukanayay salaad ayaa ka socotay markii qaraxan isaga ah ee aadka u xanuunka badani u dhacayay dadkii halkan ku tukanayay waxay alla la kulmeen iyaga oo salaad ku jira iyagoo tukanaya iyagoo cibaadaysanaya ayaa lagu duldumiyey meeshii ay ku tukanayeen iyo cibaadadii ilaahay ay u taagnaayeen ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku daro liiska dadka shuhadada ah ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu geeyo jannadiisa firdows alaclaa dhankan haddaan u socono weli waxaan arki karnaa hoteelkii halkani waxaa laga geli jiray way adag tahay in tilmaan laga bixiyo aad ayay u adag tahay in tilmaan laga bixiyo aad ayayna u adag tahay sidaasi la mid a in la kala aqoonsado qolalku sidii ay iskugu xigeen hase yeeshee aaggan waxaa la hubaa waxaa ku yaallay hoteelkii safari safari burbur aad u xooggan ayaa gaaray waad arkaysiin waxaa ku dhacay sidaasi la mida waxaa halkan isaguna ku yaallay aaggan inkastoo aanaan ka aqoonsan karin mitiradii uu ku fadhiyey iyo meeshii uu ahaa hoteelkii bangigii i b s oo isagana farac ka mida uu halkan ku yaallay isagana wuxuu isku bedelay burbur aad u weyn dhankaas oo aad u jeediin halkani dadku aad uma arki jirin markii hore laakiin waad arkaysaan burburku sida uu saameeyey qolalkii ayuu dadka ugu dhex galay guryihii ayaa burburay waa bishacaas meeshii la dhihi jiray dhinacaan soke ila qiyaas hooyooyinkii halkan shidaalka ku iibinayey iyo caseeyayaashii halkan joogay iyo dadkii lugaynayey iyo gaadiidkii biyaalka ahaa ee dhankan u socday ama maaragtay bisnesyadii yaryaraa ee halkan ku yaallay oo dhan waxay isku bedeleen sidan gaadiidkaas aad arkaysiin ee xagga ka muuqanaya ee gadaal loo riixay si la iraadi ah ayuu meesha u tegay waxaa lagu qasbanaaday dadkii halkaas gaadiidkaas saarnaayo dhan way ku gubteen way ku baabaceen wayna ku basbeeleen marka waxaa halkan ka dhacay waxa tilmaan laga bixin karo ma aha waa waxa aad u xanuun badan waxaa halkan lagu gooyey nolosha dad aad u fara badan oo soomaaliyeed waxaa halkan ku dhintay oo ku shahiiday dad mustaqbalka soomaaliya maaragtay macno u samaynayay dad dalkani uu ku dhaadanayay dad dan yar ah hooyooyin caruur u xamaalayay halkan ayaa noloshooda lagu aasay halkan ayay dhiiggooda iyo dhacaankoodu isdhexgaleen waxay isdhexgaleen shidaal halkan lagu iibinayay iyo maaragtay gawaaridii iyo wax kasta oo qarxi alaabtii qarxay iyo dhagxaantii halkan iyo laamigii ayaa dhammaantood halkan isdhexgalay halkan tilmaan way ka dhan tahay aad iyo aad ayuu qofka dareenkiisu isku bedelayaa markuu halkan yimaado waxaa halkan ka dhacay waxay ahaayeen wax aad murugo u ah wax aad u xanuun badan waxay adag tahay in tilmaan laga bixiyo halkan ayaa lagu gumaaday mustaqbalkii waddankan in badan oo ka mid ah hooyooyin caruur dhallinyaro